waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو ونكسن داو وضيال ميل كستو جوكتان كنا سودا وادا وركي عالم كويدي كاي من ايا تلفيشن كا سومالي كان الحرون تيسا مقالة دا لندن انيقو شافيا ايا وركا ايدن لسو حسين ايا قوضا بدا ان ايدن كو هيان اوحا كم دا اقود ديگا دبو هشيسين تا ايا دستور كا بارلمان كا سومالي ايا كو باقي ان شير دبو هشيسين ايدن لقبتو wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa booqashayna waxa uu ku tagay Somaliland shir uu socday talayaasha qaybaha booliska ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho kulan ay wada yeesheen madaxda maamulka Jubaland iyo ergooyinkii maamulkaasi soo dhisay ayaa waxa lagu qabtay jaamacadda magaalada Kismaayo professor احمد اسماعيل سماتر oo bariyahan booqasho ku joogay Soomaaliland ayaa waxa khudbad uu ka jeediyay jaamacadda Armas ee magaalada Hargeysa dalka Suuriya ayaa iyana warbixin qaramada midoobay ay ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in intii dagaalku ka socday dalkaasi ay ku dhinteen dad ka badan 93,000 oo qof qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan warkaydu ku hayaa hase ahaatee ku soo dhawaada qadar xayaysiina inaga oo warkii oo fidsana dib isugu soo noqon doona gudiga dib u heshiisiinta iyo dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in shir dib u heshiisiineed loo qabto qaybaha Soomaaliya oo dhan si looga baaqdo shaqooyin iyo colaado hor leh oo dalka Soomaaliya ka dhaca sida warbixintan ay ku soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir oo warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho gudiga dastuurka dib u heshiisiinta ee baarlamaanka federaalka siyaasiin iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday arrimo ku saabsan xaaladda dalka gaar ahaan xisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday gobolada dalka qaarkood iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan nabadda dib u heshiisiinta siyaasadda iyo maamul wanaaga xildhibaanadii iyo waxgaradkii kale ee kulanka ka qayb galay ayaa dood dheer kadib waxa warmurtiyeed ay kulankooda ka soo saareen ay ku baaqeen in shirweyne dib u heshiisiineed loo qabto dhammaan dhinacyada Soomaalida iyo in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay magaalada xeebeedka Kismaayo shirkan gudigu qabanqaabiyeen wuxuu u qabanqaabiyey dad fara badan oo maaragtay ka kala socda wasaaradda cadaaladda qaybaheeda kala duwan maxkamadda qarannada madaxa bannaan ururada bulshada rayidka iyo dad kale oo maaragtay aqoonyahan iyo dad maaragtay siyaasiyiin ah iyo dadka maaragtay haweenka ka socda iyo dad fara badan oo kala nooc ah dhammaantoodna maanta waxay arrintaasi laga doodayay in la fiiriyo bal caqabadaha hortaagan maaragtay nabadaynta iyo dimuqraadiyadda iyadoo laga fiirinayo dhinaca cadaaladda iyo sharciga iyadoo laga fiirinayo dhinaca siyaasadda iyo maamulka iyadoo laga fiirinayo dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo iyadoo laga fiirinayo dhinaca dhaqanka bulshada iyo dhaqaalaha shirka waxaan ugu talagalnay waxa ay anaga inaan helno xog badan oo dadka halkan isugu yimid oo leh aqoonta kala gedisan xirfadaha kala duwan in xogtoodii aan helno oon ka faa'iidaysano wax badan waa ka baranay waana ka faa'iidaysanay Nimca Maxamed Bashiir Somali Journal magaalada Muqdisho wakiilka cusub ee qaramada midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya oo booqasho ku joogay Soomaaliya ayaa waxa uu haatan joogaa
الصومالي لان هالكاسي او بوغشاها او كوتيغي وركان وحا هالكاسي نوغا صودري محمد فارح عماد وكيلك حقيها قود قرامة مدوبي وقابل سان الصومالي لان يا صوماليا مستر نيكولاس كي ايا سو غاري مغالا ده هرقيسا وحانا مدارك مغالا ده هرقيسا كسو دوويي وصير كاريمها ديبادة يا صومالي لان دكتور محمد عبد الله عمر مستر نيكولاس كي ايا شاقي انو كفر حسيا هاي ايمان شيها او يمي مغالا ده هرقيسا وحانو شاقي انا اتهاي مركي وقوه ريسي او سو غارو مغالا ده هرقيسا تاني مركي لو مغعاوي حلقان عصب وكيلك حوياها قود قرامة مدوبي وقابل سان صومالي لان يا صوماليا ايا شاقي انو او يميد صومالي لان سي او او دقيستو اسلامر كاسنا او برطو Well, Your Excellency, Mohamed Omar, it's a great pleasure to see you again, and it's a very, very great pleasure to be in Hargeisa. This is, for me, my very first visit to Somaliland, and it is at the beginning of my new mission as the SRSG for the United Nations and also the head of UNSOM. So here in Somaliland, I'm come to listen, to learn, and I'm sure also to appreciate the relative peace and stability that you're enjoying and explore with your ministers and your civil society how with the UN we can work together to build even more peace, stability and prosperity in Somaliland. It's a great pleasure to be here. I thank you very much, Your Excellency, for hosting the United Nations in Hargeisa and in Somaliland. We are very grateful for all the assistance we receive, and I can say the UN is deeply committed to our mission here. Mr. Nikolaski ayaa kulan la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaana labada dhinac ka wada hadli doonaan sidee ay wada shaqeyn lahaayeen isla markaana iskaashi joogto ah ay u yeelan lahaayeen maadaama uu xilkan ku cusub yahay Mr. Nikolaski Maxamed Faarax Umaade Soomaali Channel Hargeysa kulan ay wada yeesheen madaxda maamulka Jubaland iyo ergooyinkii maamulkaasi soo dhisay ayaa waxa lagu qabtay jaamacadda magaalada Kismaayo waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay warbixintan waxaa nooga soo diray xarunta jaamacadda magaalada Kismaayo waxa maanta ka dhacay kulan ay masuuliyiinta maamulka Jubaland ay la qaateen salaadiinta iyo ergadii soo dhisay maamulka Jubaland ee madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe waxaana muhiimada kulankan ay ahayd in madaxda maamulka Jubaland ay warbixin ka siiyaan ergada iyo waxgaradka waxyaabihii u soo qabsomay wafdigii madaxweynaha Jubaland ee dalka Kenya iyo dagaaladii dhawaan ka dhacay magaalada Kismaayo kulanka ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka Jubaland saxiixayaashii qorshihii lagu dhisay maamulka Jubaland Salaadiin ergadii soo dooratay madaxweynaha Jubaland haween iyo marti sharaf kale ugu horeen madaxweynaha ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubaland General Abdullahi Sheikh Ismaaciil Faretaag oo hadal leer u jeediyay ergada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaabkii uu u dhacay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee dhawaan ka dhacay magaalada Kismaayo isagoo Mr. Faretaag mas'uuliyadda khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi ku eedeeyay wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xakiim Haaji Maxamuud Fiqi sidoo hadalka u dhigay marka aan shaqada ku bilaabay oo aan samaysay go'aan oo aan doonayay weli ma leeyahay ee go'aan arinta xeera ah annagu waxaan وزير كذا كذا مو برا مش كذا وصوب شنو؟ بس ما حبيت كذا مغادرة
مدحوينها مامولك جوبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي أو إسنا خطبات دير كجيدية كولانكا أيا وحاو مركة هوريكاها اللي كولمدي وأغسو قيب غلي مغالة النيروبي يدلك كينيا إيا وحيابيه كسو بحي سبب ديك يا مبحك أمرا يا محنجا يا نيروب وحبا الله أنك ربنا تفريتها تمنوت يدورها كنسكا وعلمون من سنة كان لنا الحوارة تذكر يتشكرا إننا ضيانا إلا تديارا إننا تنليس وحسن رسول عيان ديارا إننا ديارا بجارين يدينا يتشرا ماشا أي هذا كفتان أن يدينا نبونا تاسير راعيين دوان اي بلابي دونان هولغالا دقال كواسو وشيغي ان ديگانا دا اي كارميان حركة دا الشباب اي كغالا وريغي دونان وحونا شيغي ان ديگانا دا قبلا دا جبوين كاكترسان اي انولي قارين مامول كتشوب اللان دوان لغارسين دونو وحا اي بصلاة سنة ورحا اي ادو من يسبر اي ان دمشتر اي ان دمان ان بلان او ديان سكر دا قارب حالي او ان ديان دلان قارب لكن حانا دا حيانا تركبنا تشغيل دينا قاطع وديانا دقال دلين سفرة سنو برحيان بيوت شيء وانا كان يروق عن سفر يدور هوا زام ايه كان يقول بدود انا بدود يسعب كين ومجين ايه الميل اهل كريم يقول وعن دور ان انا ستبقى يعرفش عن دمست مادير ايه ونهيما وعن دور ايضان كده الوهيب دلتا وانا غابوين وقتوا ياسو ugu dambeyntii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa wax garadkii ergadii ka soo qayb gashay kulanka maanta ka dhacay xarunta jaamacadda Kismaayo u sheegay inuu wali ku hoolan yahay soo dhisida golaha xukuumadda Jubaland iyo soo xulista golaha baarlamaanka maamulka Jubaland sidaas darteedna wuxuu sheegay in qabashada arintaasi ay u baahan tahay gabaaraandigis fara badan iyo la tashiyo kala duwan wuxuuna madaxweynuhu odayaashu ka codsaday in waqtigii hore loogu daro muddo dhan 27 maalmood taasoo ergadii iyo salaadiintii ay u ogolaadeen madaxweynaha codsiga uu soo jeediyay waxa la waayay kuma hayo sida degaa qoran oo aanu ku jirto waxa la sheegay codsiga uu soo jeediyay marka saadi ka dhacay waxa وعليها إسرائيل بغضاء تباسير من الضوارة يا هواين بولين يا فاهمة فعلا فاهمة يا فعلا سرعين عمدة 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 من المبادة يا مكبر قاطع نظريتها جيلها تجيب جيجان سيكستابا مدحوينها مامولك جوبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيا اللوغفة ديا إنو سو ديسو حكومة تياليه تاسو وحبادن كقباتا حالة ذاها كالدوان أي كجرة ديغانا دو قبلا دو جوبوين كي يقدو خضر محمود حريد سومالي تشانل كسمايو مناسبة تبار لوغو سو قبي قبينا يأي أتالي ياشا ها قيبها بوليس كاي إيه دلك سوماليا أيا وحا لغو قبتاي مغال ده مقدشو عبد القادر علي حسين هاي نوفا فاهيو مناسبة داني وحايد مداد بلاران ايا وحا لغو سو قبا قبين ايا طوبار مدو تضبا دا اسعون ايا تالي ياشا قيبها بوليس كاي قبلا دا دلك كاو لغو بران ايا شروع دا حبك هير كاي قابتا
waxana munaasabada lagu soo gabagabeenayay tababarka ka soo qayb galay taliyaha iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliska AMISOM saraakiil ka socota hay'adda UNDP maamulka gobolka Banaadir iyo in ka badan ku ruux oo isugu jiray saraakiil iyo askar iyo marti sharaf kale bilowgii munaasabada ayaa fanaaniinta kooxda heegan ee ciidanka booliska waxay halkaas ku soo bandhigeen heeso wadaniga iyo maadeys ay ugu magac dareen booliska waa badbaadiyaha naf iyo maal iyo ilaaliyaha sharciiga iyagoona riwaayada ku muujiyay gumaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo wadanka Koonfur Afrika ugu horeen waxa munaasabada hadal kooban oo dhiirigelin ka jeediyay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka dhinaca amaanka maamulka gobolka warsame maxamed xasan warsame joodax taliyaha ciidamada booliska ee gobolada Jubbooyinka maxamed maxamuud geys cade oo ku hadlay magaca saraakiisha tababarka loo soo gabagabeeyay ayaa waxa uu sharxay waxyaabaha ay ku barteen tababarka muddo toddobaadka uga soconayay xarunta tababarka ciidamada booliska ee general kahiye taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed general Cabdikariin Daahir Saciid oo gabagabadii munaasabada qodobada dheer ka jeediyay ayaa waxa uu ka warbixiyay tababarada iyo dib u habaynta ciidamada ay ku hawlan yihiin isagoona tilmaamay inay dhawaan hirgelin doonaan ciidamo ay la shaqeeyaan oo qalabaysan kuwa uu ka hortagi doona qaraxyada iyo waxyaabaha manka dooriya tababarada iyo sumanaarada waxaan qorto sagaasha ka hirgelin doonaa inshaAllah ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliska cusub waxa uu waday dadaal ku aadan sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa ciidamada booliska iyadoo dhawaan dowlad tus ballaaran ay ciidamada booliska ku soo bandhigeen gudaha magaalada Muqdisho Cabdul Qadir Cali Hussein Koronto Somali Channel magaalada Muqdisho Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo barihamba booqasho ku joogay Soomaaliland ayaa waxa khudbad uu ka jeediyay jaamacadda Armas ee magaalada Hargeysa
وحا ايغا يا وركاسي عمر سيربيا او تلفزيون كصومالي شانل وصو ورمي مقالة هرقيسة خطبتنا وكمد احيد كنان اقوناديا وبروفيسور احمد اسماعيل سمتر ليه شي ارديدا وحكبرة تقار كترسان شامعدها الصومالي لان اي وحو حالي اوتشي دي ارديدا شامعدا ارمس اي هرقيسة كطالة محاضرة اقوناد كصابسا نهور مركة iyo wax barashada Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wax uu khudbadan ku soo bandhigay in ardayga looga baahan yahay meel marinta waxyaabaha ay barteen waxa aad baratay sida ay u noqonayaan wax ku shaqeysan karto ilaa wana quraacada qadaysad cashaysa moqti marka waana noqotaa wax aad iib geyn karto oo ku shaqeysan karto oo hanti ku heli karto hadii aad cilmi barato cilmigii aad you are starving it doesn't work waxa way farsamo inay wixii u roganto ad ku shaqeysato oo deed qoys ku dhisto ad community ku dhisto wadan ad ku dhisto adduunyo ad ku dhisto waa inay noqoto skill ad gain karto sayladda shaqada ya aan baad ugu shaqada abuurto aan dad kale aad u abuurto aan baad ugu shaqo tagto laakiin waa inay noqoto skills practical oo wax soo kordhinay waa noqda waxa kale oo uu sheegay professor Samatar inay muhiim tahay ikhtiraacida waxyaabo bedeli kara dariiqada nolosha ee hore u jirtay kala ma aha sidaas inoo nahan jirnaa hadda inoo nahay Somaliland no maxaynu noqon doonaa way su'aasha noloshu maxaynu noqon doonaa berito iyo saan dambe iyo next year and the year after marka intellectual capital ku waxay awood ku siinaysa dhaqankaaga inaad xafujiso marojiso so that it can produce new insights that can take you into the future that is so difficult and so challenging and tasiwata waxa ku xigana marka ay intellectual capital kaas ay ku sinayso dadka kale la wadeegta dadqaala sida loo soo dhiso dadqaala sida loo soo dhiso waxay u baahan tahay intellectual capital Somali land kuma dhisi karaan madaxweynaha jaamacadda Armas Professor Ihsaan Umar Ismaaciil ayaa isla ku tilmaamay khudbadda uu Axmed Ismaaciil Samatar u jeediyo ardayda Armas mid dhiirigelin iyo aqoon kororsiba u leh waxa caawa farxad noo ah Armas ahaan sharafna noo ah inuu nala joogo aqoonyahan Soomaaliyeed aan ku ah gobolka isla markaana sharaf iyo mudnaanba ku leh heer caalami inuu maanta madashana la joogo caawa sharaf weyn iyo farxad weyn bay noo tahay waxa aan anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Armas maamulkeeda macallimiinteeda iyo ardaydaba waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar waqtigiisa qaaliga ah inuu noo furay oo noogu talagalay inuu public lecture nooga jeediyo halkan ku saabsan waxbarashada iyo developmentiga aad iyo aad baad u mahadsantahay professor waxa kale oo aad iyo aad u mahadinayaa wasiir Cabdullaahi oo isna aad iyo aad nooga caawiyay xafladdan inay noo hirgasho Armas ahaan sida caadadu noo ahayd waxa weeye in cidii aan aqoon ku tuhmayno ee waddanka joogta iyo ciddii booqasho ku timaadaba in aan aad u dabagalloonu ka dhammayno at least in ardayda aan meesha ku hayno motivation iyo aqoontooda wax uga kordhiyaan Umar Serbia Somali Channel Hargeysa aqoon isweydaarsi ku saabsan iibgeynta xoolaha iyo caafimaadkooda ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garoowe ee Puntland waxa warkaasi faahfaahinaya Maxamed Saciid Yusuf kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo soo qaban qaabiyay ururka maxalliga ah ee kala waxa ka qayb galaya dad tiradoodu gaareysa 60 qof oo ka kala yimid gobolada Mudug, Sanaag iyo Nugaal oo ka socdo mashruuc lagu tayeynayo caafimaadka xoolaha gudoomiyaha ururka maxalliga ah ee kala Maxamuud Sheikh Xamid oo furitaanka kulanka hadal ka jeediyay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in la daryeelo xoolaha wuxuuna ka qayb galayaasha ku booriyay inay soo bandhigaan fikradahooda la xiriira sidii loo tayeyn lahaa xoolaha Puntland
agaasimaha qorsheynta iyo mashaariicda wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland maxamed abdu qadir oo isna hadal ka jeediyay madasha ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ku hawlan tahay xanaaneynta xoolaha isla markaana hadda ay talaalayso xoolo gaaraya 4 milyan oo neef saaradu waxay ku hawlanayd wixii daryeel u noqon kara xoolaha sida in la daryeelo caafimaadkooda in la horumariyo suuqgeyntooda iyo in loo helo meelo ama xaaladaha clinics iyo farmashiyaal farmashiyaasha ay hay'adda kala fadhay maaha kuwan kaliya ee ugu horreeyay kuwa ka horreeya jira kuwa badanoo ka dambeeyana way jiraan insha allah waxaan filaynaa in dhammaan meel walba ay xoolo dhaqatay joogto inuu gaaro adeega wasaaradda ama ha noqdo clinics oo meelihii xoolaha lagu duwayn lahaa ama ha noqdaan farmashiyaal ama access kale waxaa la tallaalayaa xoolo dhan ilaa 4 milyan waxaan la duwaynaynaa xoolo dhan ilaa 1 milyan waa arrin runtii lagu faani karo maxamed siciid somali channel garow qaar ka mid ah haweenka danyarta ah ee muqdisho ayaa loogu soo gabagabeeyey tababar lagu barayay xirfadaha ay ku shaqaysan karayaan mustaqbalka waxaa warkan eegaya Cabdulqaadir Jaamac Cilmi haweenkani oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee xarumaha barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho qaarkoodna ay yihiin hooyooyin haysta caruur agoon ah muddo 20 cisho ah ay baranayay xirfadan la xiriirta tababarka harqaantulida ayaa waxaa tababarkani loogu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Muqdisho mashruucani lagu tababaray haweenkani danyarta ah oo dufcadii 3-aad ee tababarkaani oo kala loo qabta ah ayaa waxaa iska kaashanayay hay'adda Islamic Relief iyo hay'adda SSWC iyadoona haweenkani horey loo siiyay qalabka harqaanka lagu tababaray si ay ugu shaqeystaan isla markaana ay ku soo saartaan nolol maalmeedka qoyskooda Aamina Haaji Cilmi oo kamid ah madaxda hay'adda SSWC ayaa ka warbixisay ujeedka tababarkan iyo waxa uu ka koobnaa waxbarasho ku socotay gabdhahan aad arkaysaan oo ka kala socda xiriyaha IDPska oo kala duwan oo Muqdisho ku yaala gabdhahan waa gabdhaha qaarkood awoomay haystaan qaarkood waa inteeto cid dhanbay family dhanbay ka yimaadeen oo u yihiin mas-uul ka yihiin waxay qaateen waxbarasho sida harqaanka loo sameeyo ah harqaamadan ay haystaan oo ujeedaan gabar walba harqaankeeda waa qaadanaysaa haddii ilaahay yiraahdo waxayna ku bilaabaysaa shaqo iyo sida ay ilmaha nolol iyo familiga ay mas-uulka ka tahay ugu raadin lahayd waxaa mashruucan iska kaashaday Islamic Relief iyo SSWC waxaanan iska kaashanaa sida aan u taageerayno haweenka IDPska Javid Amir madaxa barnaamijyada hay'adda Islamic Relief oo isna goobta ka hadlaya ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay dalka dib ugu soo laabtaan kana qayb qaataan mashaariicda dib u dhiska dalkooda iyo kaalmeynta danyartooda I also take this opportunity to not only thank SSWC but also appeal to the Somali community wherever they are whether they are in Somalia whether they are anywhere ever they are in the world to let us all resolve to get back to our own country and get involved in the reconstruction of this country qaar kamid ah haweenka tababarka loo soo xiray ayaa iyana ka mahadceliyay caawimaadana xirfadooda sare loogu qaadayo iyagoona sheegay inay iyaguna ku shaqeyn doonaan dhamaan wixii la baray iyo agabka la siiyay inteena bartan ilaahay diiban ala xasiye waxaana loo sii harqaantaan inaan aniga ka shaqeysano waxaana loo sii inaan ilmahayna ku korsano
dibka oo bari Soomaali dhaxyaala Ilaahay kulayba asiga aan kulayba ninkii hadda oo ma arkay oo dariga oo waxaan noo soo Ilaahayna oo ma arkay noo soo qalqaaliyo asigana Ilaahay guul ha siiyo waxaan u mahadcelinaynaa intana siisa SSC WC iyo Islaam Relief oo u mahadcelinaynaa intaba intana siisa hadda anagaas kale waan ka shaqeysanaynaa Cabdirisaaq Jaamic Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho shirra ay leeyihiin mid ka mid ah beelaha diga Soomaaliland ayaa waxa ay taageereen qodobo guddi dhexdhexaad ah ay soo saareen sida warkan uu ku eegayo Khadar Macalin Deeqo oo nooga soo diray magaalada Hargeysa mid ka mid ah guddiyadii isku hayay shirka beesha Saad Muuse qabsoomidiisa oo lagu magacaabo guddida midnimada iyo badbaadinta beesha Saad Muuse ayaa maanta shir jiraayay ay ku qabteen hoteelka Masoore magaalada Hargeysa waxa ay ku taageereen go'aamadii ay shalay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ka waday labadan guddi ee isku haya shirka beesha Saad Muuse waxaana sheegeen inay si midaysan u taageersan yihiin qodobada ay soo saareen guddidaasi oo ahaa in aanay qaban karin cidan madax dhaqameedka ahayn shirka beesha Saad Muuse laamina karin odayaasha runtii iyo wax garadka reerka ee 10 in ahaa markii hore runtii noo yimid arrimihii la isku khilaafsanaa ee shirka ka dhashay runtii Saad Muuse cidda qaban doonta waxa naga weydiiyey oon horna anagu maaragtay aan u seenay taageeradeeda iyo kalsoonideeda aan u seenay go'aamada runtii dhexalgalka ay soo saareen 9 qodoba ayaa runtii aan ugu talagalnay inaanu ku cadeyno xafladan inaanu taageersanahay waxaanu aad iyo aad maanta jecelahay inaanu taageerada iyada nagu soo bandhigno guddigaasi go-aanka qodobada go-aanka ay ka soo saareen dadaalkoodii faraha badnaa iyo kulamadii dheeraa ay la soo galeen dhinacyadii fikirka isku hayay horaan kalsooni u siinay maantana wixii ay soo saareen annagu waanu qaadanay sida ay saaxiibaday bay yidhaahdeen baanu u qaadanay waxaananu annagu la shaqaynaynaa ciddii ay idmadeen qabsoomidda shirka beesha Saad Muuse ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa isku khilaafsanaa qaar ka mid ah guddiyada beeshan oo mid waliba uu iskood isku magacaabay kuna dhawaaqay shir gooniya taasoo ay guddi iskeed isku xilqaantay iyaduna dhexdhexaadin ka bilowday guddiyadaasi muddana ka shaqaynaysay sidii ay isugu soo jeedi lahayd guddiyadaasi waxaana guddidani shalay ku dhawaaqeen go'aamo ay ka soo saareen shirkaasi waxaanay ku sheegeen qodobadaasi inaanay cid aan madax dhaqameedka ahayn qaban karin shirkaasi kuna dhawaaqi karin iyadoo guddidani ay noqonayso guddidii ugu horreysay ee taageerta qodobadan ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ka waday guddiyadan iskaga soo horjeeday qabsoomidda shirka beesha Saad Muuse Khadar Macalin Deeq Somali Channel Hargeysa garaacaha macgarad Cali ayaa si weyn waxa loogu soo dhaweeyay degmada Kalabeere ee gobolka Sool warkaasi waxa halkaas nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol wafti ballaaran oo ka kala yimid deegaanka farbadan ayaa maanta ilaa shalay ila daraato ku soo qulqulaya deegaanka Kalabeer oo ka tirsan xarunta gobolka Sool wafti ballaaran oo hoggaaminayay garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac oo ka soo kicitay magaalada Taleex ee taariikhiga ah oo sidoo kale wafti farbadan oo iyaguna ka kala yimid magaalooyinka Laascaanood iyo deegaamada Hawdka ee gobolka Sool gobolka Cayn iyo Sanaag ayaa isugu yimid degmada Kalabeer ee xarunta gobolka Sool Cali Masar loo sameeyay Aaqil Cabdi Fataah Umar Maxamuud oo isagu ka mid noqday doono uqaashayna aqal cusub oo beel kamida ah beelaha degta deegaanka Kalabeer ee gobolka Sool ay yeelan doonto iyadoo halkaas inay isugu yimaadeen boqolaal gaadiida uqaal iyo wax garad iyo dad aad u farbadan oo iyagu si weyn u soo dhaweeyay garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac iyo waftiyada kala duwan ee ka kala yimid magaalada Laascaanood ee magaalada Buuhoole eri gabo iyadoo halkaasina maalinta barita oo munaasabadan ay tahay tii ugu ballaarnayd ee loo sameeyo aqil lagu caleema saaraya deegaanka Kalabeer oo ka tirsan xarunta gobolka Sool ayaa halkaasii waxa dadweynaha ku soo dhaweeyay dadka deegaanka Kalabeer oo caleema qoyan u ruxayay wufuda kala gadisan ee iyagu ka kala imanaya goobaha fogfog wufudan ayaa sidoo kale waxa si weyn uga dhex muuqanayay garaadka guud ee deegaanada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ee garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac iyo wufud farabadan oo iyagu ka yimid magaalada hoole ee gobolka Cayn munaasabadan ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay dadweyne aad u farabadan haween wax garad iyo uqaal iyagoo dadweynaha reer Kalabeerid gacmo furan ku soo dhaweeyeen wufudan kala gadisan ee magaalada Kalabeer soo gaaray waxa masaarkii ugu ballaarnaa ee aaqil kamida uqaasha deegaanka Kalabeer loogu sameeyo magaaladaasi ayna ka soo qayb galaan guud ahaanba uqaasha deegaanka Kalabeer u dhalatay ee iyagu sida weyn uga shaqeeya arrimaha horumarka iyo nabadgelyada
عبدي كرينول سومالي شانل مغالدة كالبايت حرونتو قبل كسول مامل كحشورها برغة بربرا وكاشان ايا عيدان كاها ودوين كا ايا مانتا الولا وحا ايكو قادين سو ارورنتا عنشورها قاديد ليدا لغولي هاي ديغان كاها بربرا سيدا واركان او كويغا يو محمد عبدالله سو فريسته او مغالدة بربرا نوغا سو ورهما maamulka cashuuraha bariga berbera oo kaashanaya ciidamada nabadgelyada wadooyinka traffic-ada ayaa maalmihii u dambeeyay olole ballaaran ku qaaday gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyagoo ololahaasi ku urunayay cashuuraha ku baaqday gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo cashuurta liisamada wadayaasha gaadiidka iyagana ay cashuurtu ku baaqatay amaba aan cashuuran ruqsadahaasi waxa ayna qayb ka ahayd ololahaasi gaadiidka ay maamulka cashuuraha bariga iyo traffic-adu ku qaadeen ruqsadda wadamarista gaadiidka oo iyadana checking green badan lagu sameeyay waxana saaka la arkay ciidamada nabadgelyada wadooyinka traffic-ada oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ku kala horaaya jidadka waaweyn ee dhexmara magaalada Berbera iyagoo shaqaalaha cashuuraha bariguna halkaasii weelinayay maamulka cashuuraha bariga Berbera iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Berbera oo warbaahinta ugu waramay ololaha ay ku qaadeen gaadiidka iyo cashuuraha dawladda ay ururinayaan ayaa sheegay in ololahan yahay mid waajib ku ah guud ahaan gaadiidka dadweynaha loona baahan yahay inay shacabiga gaadiidkaasi wataa u fududeeyaan hawlwadeenada shaqadaasi gudanaya saaka waxaanu sameynay olole ballaaran xagga gaadiidka ololahaasina wuxuu ku saabsan yahay dhinaca sharciga gaadiidka waxaa la isu eegayaa baabuurka uugiisa iyo wadaha inuu yahay mulkiili iyo inaanu ahayn taas oo ah in la dhowro oo la ilaaliyo sida uu sheegayo xeerka wadamarista lagu ilaaliyo wadaha ama mulkiilaha sharciga baabuur waxaa kaloo ku dhex jirta cashuurtii baa ku dhex jirta oo ciddii ay ku waajibtay lagu helo kala wareejin ama roor tagis iyagana waxa weeyaan waajibkii laga gudanayo hawsha saasaaka ciidanku wadaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo shaqaalaha cashuuraha bariga oo iskaashanaya waa hawshaa saamsaaka ku jira insha allah waana wadaynaa ilaa iyo inta ay aanu ka gaari walba eegayna aanu isoranayna gaari walba gacantaa marisona waa eegtay bismillaahi raxmaan raxiim saaka waxaa kala badh ku jira shaqadii wasaaradda maaliyadda waa olole ballaaran loogu talagalay inuu socdo bil muddo bilaa u socdo waxa weeyaan waa shaqadii ololaha qayb ka mid ah ololuhu maaha un gaadiidka keliya waa dhammaan cashuurihii oo dhan maanta anoo jaanaysan ka faa'iideysanaya waxaan ka codsan lahaa dhammaan gobolka saaxiil hay-adaha madaxa bannaan ganacsatada darawalada baabuurta inay mudanaysan la shaqeeyaan oo waqtiga ololaha wixii cashuurii ku baaqday ay mudanaysan soo xareeyaan hawshu waa hawl ballaaran waa hawsha maanta aad arkaysaan saaka waxaanu taagnay halkaa 7 saacadood in ka badan waxaanu dabeedna dad maaluum waxaanu soo bilownay shaqada kowdii bisha maanta waxa weeyaan 16 waa hawl soconaysa muddo bila dhinaca kale wadayaasha gaadiidka ee maanta ololahaasi lagu qabqabtay ayaa sheegay in cashuurta dawladda ay hoggaansan yihiin balse waxay cabasho ka muujiyeen wadaxumo ka jirta guud ahaan wadooyinka isku xidha gobollada dalka iyagoo xukuumaddana ugu baaqay in cashuurta ay ka qaadayso ay wax ugu qabato wadooyinkana ay ku dayactirto maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera tababar soconayay muddo 3 maalmood oo uu socday macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada degmada Doolow ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay degmadaasi sida warkan magaalada Doolow uu noogaga soo diray Maxamed Qani oo Somali Channel halkaas uga soo waramaa Seminaarkan soconayay muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 26 macallin oo ay tababarkan u qabatay hay'adda DFI oo iskuulo gaaray ilaa 7 ka hirgelisay deegaanka hoosmada degmada Doolow Soomaaliya iyo isla gudaha degmada Doolow Soomaaliya qaar ka mid ah macallimiinta ka qayb galay aqoon kororsigan ayaa sheegay inay si weyn uga faa'iideen waxaana casharrada la barayay macallimiintu ahaayeen qaabka ugu habboon ee macallinku ugu gudbin kara casharrada ardaydu waxu baray macallinku uu yahay haddaba macallimiinta ka faa'iideysay tababarka muddo 3 maalmood soconay ayaa dareenkooda uga waramay TV-ga caalamiga ee Somali Channel magacaygu waxa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan
وحان كفائدي وحادي آد أتربضن وآنا فلين آنا كفليني إن سبنا كان وكب حدونه أو DFI أي بحين دونت وآن كفائدي هل كان سيدا عشر كاللور دياريو سيدا اللو ماريو كلاسكا أما فصلكا أرديدا سيدا علاقاتك أما حريرك في عن أن أولي يلان هايو أن سيدا وحبرشادا أيو أرديدا أن سي كنتينيوسلي أن جوكا أن وغهر مرين لها المركان ديبو نغضو أن وحبضن بان كبدلها يا ماليه محوها أن دولارات كيو خلات بجري الله ما سنت مركو هورتو حان أمهان نقينا هايدا دي أفاي سيدا شرف ترى أي موقع في ترينين كان يسيدا أي نقول استي اسكول لدا سيدا أن أغفر جيني أن قراص تأيو وحلمي دا كنتو عميلا أكفى أي ترينين كان أما أكفى أي ني حيالا أد أكفى أي دبا وحان في جيني يا إن أن مركان دي بغو نغضو مسكول كي يجي أو حكو بدل دون مجعي وزينة عبد يوسف وحان قفر أحسن أيمان توبرك نصاحر مي ما دام التريننج كان وصعد استحبري وادين كان عكاظي مادين ميل ميلك ردوان او قدك مده مركو حق فرحسنا ان عدلكني دلكين اسف يا عم دا عني ما وحي المباريات او كبرتان هادنا اسبدل وين اودن كوصو بسام ما دام ادينك اتهين مع معلمين تدكو جامنا ارضيه جامنا يجدو محمد فارح oo asagu ah madaxa xafiiska waxbarashada ee hay'adda DFI ee gobolkan ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu yahay inay kor u qaadaan dhinaca waxbarashada ee gobolka waxaana uu kula dadaalay dhammaan macallimiinta ka soo qayb galay tababarkan inay u faa'iideeyaan ubadka Soomaaliyeed waxaana uu wadameyntii carabka ku dhuftay in waxbarashada gobolka gedo ay aad u hooseeyso maasantay runtii hay'adda DFI ee waxay ka shaqeysaa gobolka gedo ee Soomaaliya ee degmooyinka kala ah Ceelwaaq iyo Doolo inkastoo aniga uu beeskayga yahay ee Ceelwaaq iyo Doolo haddana waxaan ka dhisnay 7 iskuul ee 6 iskuul waxaan ka dhisnay tuulooyinkan hadda ka hor laheen iskuul ayaan ka dhisnay oo u faa'iideenay arday badan oo laeed meel ay wax ku bartaan oo Soomaaliyeed u badan ciyaal badan marka 7 iskuul ayaan ka dhisnay 6 iskuul waxaan ka dhisnay tuulooyinka kala duwan ee degmada Doolo hal iskuulna waxaan ka dhisnay magaalada Doolo ka ee noolaysa xagga waxbarashada uu ka hooseeyaa midaasna ma aha mid la dhowran karo oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhowran karaan dhalinyarta markay 15 ama 14 ay gaaraan waxbarashada waxay u aadaan Kenya iyo Ethiopia labadaas wadan ay waxbarashada ka caran waayo ma lahan gobolkan waxa ku yaala labo high school iyo hal jaamacad waxay u baahan yihiin gobolka degmool waxay u baahan tahay high school iyo jaamacadooyin degmadan haddartan Doolo ma lahan high school ma lahan cunuga markuu sanad 8 dhameeyo class-ka markuu dhameeyo iskuulka sare wuxuu aadaa Kenya iyo Ethiopia ilaa heer jaamacadeed oo iskaga tagan gobolka sidaan ku baajiyo dhalinyaradaas baxeeso aadeeso labadaas wadan waa inaan ka bilaawnaa gobolka gedo aan ka dhisnaa dugsiyo sare iyo tababarkan ayaa kii ugu horeeyay ee hay'adda DFI ay kergelisay degmada Doolo Soomaaliya ee loo qabtay macallimiinta deegaankan iyadoo hay'adana ay hore iskuul uga soo dhisay gaar ah ilaa 9 iskuul degmada Ceelwaaq ee gobolkan gedo maxamed qan xuseen kuuso TV-ga caalamiga ee Soomaali Channel degmada Doolo Soomaaliya hay'adda horumarinta wadooyinka gobolada awdal iyo salaal ah ee marka la soo gaabiyo magaceeda loo yaqaan asarda ayaa u dabaal degtay sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay markii hay'adaasi la aasaasay marka la warkan nahay noo faafayo Cabdi Fataah Axmed oo boorama ka soo diray munaasabadan sida weyn loo soo abaabulay waxaa lagu xusay sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay aasaaska hay'adda horumarinta wadooyinka goboladan awdal iyo salaal ee azarda magaceeda loo soo gaabiyo waxaana munaasabadan ku lifaaqneyd munaasabad xilkay kula wareegayeen maamulka cusub oo hay'adan azarda dhawaan loo magacaabay waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol Salaadiin Uqaal iyo ugaaska beelaha dega goboladan awdal salaal iyo gabiley ugaas Cabdirashiid ugaas Roble waxaana munaasabadan ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha cusub ee hay'adda dhismaha jidadka goboladan awdal iyo salaal Cabdullaahi Haaji Ciise wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay hay'adda dhismaha jidadka goboladan awdal iyo salaal ee azarda shay kasta ay waxay u baahan yihiin dib jiri marka maskaxdayda ka shaqaysiiyay ee eegay hawsha hadda inoo kale ah dariiqa boor ma ka bilaama
طريقة هذا جبت وربع حيوم إيه سكح عليه إلى يلو بعده وحول بعد يجيك أصلا ما كان فكرة وحن وحن قاعد صري إنا وراهي أنا حاسس يدي راش إنا ما لك هوش عسي دور عسي إنا يوم عيارين غير عسنا إنا يوم إنه ما يوم ما عندي خاصة أني صاحب البلاش ما عاوز تلومت كنت مدي صاحب بضي أو يعني تفهم الله كلام الله أو صاحب بضي يعني هدية لنا والله وما تعلو هذا كله تعني كل الله على وسطه إحنا مطلق علينا إن الجدال إن شاء الله تعالى سني صاحب كريم الجدالي إن كم أنت يسي وهم قدر كمنا قدر نو كلام مطلق علينا إن إلى لنا حيرك ومضر ده حيرك إلى لسه الإمارة ما تمر هم لا يستطيع الله يهيم الحورة مت كامل يا مت ده أيه مت كامل وهاي هاي بلا بورمة بلا بورمة أيه وحنو قاضي النتاع سير تجربه حاليا قاضي وركا إن شاء الله تعالى في الأهل والنبوك والذي وحنين وصل لغاية السخير قسمها قدومي ها قبل كان أهنا قدومي كحجان كقبل كان مذن عبد الرحمن نور سجال يماير كمجال ذن بور ما سلبان حسن حدي ويجون مناسبة ذن كهلا يا وحي يقوم حد عليين مسؤولين تيادر اسمها جدات كقبل ذا أوضل يسل لعذر دع هر مركز ذن كجدات كأو يكهر جليين قبل كان مددي لحظة سنة أو يشقين يين لا يحاجز يسير غيرش وحنا نسنا ولا صوبك هلا هوش ولا لنا نشاهد مقالات معي وحوي وأحن لو قبل يطرق وأنا نقطنع وأحن أصور ثالثتين ما أنت قول كأسدة وحفظ مقبر فوق الطفل مركا أن مقبر كأوضر يا دنو وحوي أن مقبر فوق المركا حتى أن نستغير إلينو قبل أحان وحن نحن قبل كبيرها فوق المركا ugaas ka beelaha deega gobolada awdal salaliye gabiley ugaas abdirashid ugaas roble ugaas doodi oo isaguna gabagabadii munaasabadan loogu dabaaldegay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay aasaaska yaadar ismaaji dadka gobolada awdal iyo salaliye azarda ka hadlay ayaa waxa ugu mahadceliyay maamulka iyo xubnaha hay'adasi guushay ka gaareen sidii gobolkan uu heli lahaa wadooyin laami ah oo la jaanqaada wadooyinka kale ee Soomaaliland ku yaala wuxuuna ka duceeyay madashan azarda wa hada ma'tiyi لا آخر يوم والله تعالوا كرم جيت كرام إلا بور الرمك عندما رأيسي أي أتلس كرامي نسا سيدة يحان جيبتي هي سيدة مانتا أولي حتى مانتا مكنبدا نيكو وانتا أولي وحي وحتفظنا سيدة سنو موضينا دي لا إلا الله يمي بركينا لا إلا جيدتا الله ينو فضي لا إعافنا فينا وضسي لا إلا إنتي كسو وطي إنتي كسو قطعتنا أجر بدن وحسن الله كوضسي سكستبا تيادر اسمها جدتك قبلدان أوضل يسالة لمددي لحظة سناء هايدو يجرتو وحا يكو قوليستي إني ودوين عصريا أو لاميا يكهر جلسو قبل كان غارهان أو ودادا اسكوحي دا مقالوين كبورة ما يدلا تاسو انتيا دبادان أي كاريكتو ودى لاميا إسلامار كان إلا يحلقان أي ودو حولها لحري لهر مرينتا ودوين كقبلدان أوضل يسالة عبد الفتاح أحمد سومالي تشانل مقالو دا بورانا ardadii ugu horeysay ee ka qalin jabisa kulliyada xanuunada ilkaha ee jaamacadda Camuud ayaa xaflad waxa ay ku qabteen jaamacaddaasi ay ugu mahadnaqelinayaan macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi kadib markii uu u dhamaaday waxbarashadoodii sida warkan uu magaalada Boorama noogaga soo diray Cabdi Fataax Axmed xafladan sida weyn loo soo abaabulay waxa soo qaban qaabiyay ardayda wax ka barta kulliyadda caafimaadka gaar ahaan qaybta ilkaha oo sanadan ka qalin jabinaya jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ku taala waxayna ardaydan xafladan ugu talagaleen sidii ay ugu mahadcelin lahaayeen maamulka iyo hormuudyada caafimaadka ee jaamacadda Camuud sidii hagar la'aanta ahayd oo ardaydan ugu hagar baxeen waqtigii ay wax ku baranayeen jaamacadda Camuud waxana xafladan ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee guud ahaan Soomaaliland maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Camuud madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee gobolkan iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud ka kooban tahay waxaan ugu horeen madashan ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Faarax oo ku hadlay magaca ardayda sanadan ka qalin jabinaysa kulliyadda caafimaadka gaar ahaan qaybta ilkaha wuxuuna ka waramay marxaladihii kala duwan ee waxbarashadooda soo martay isagoo u mahadceliyay madaxda iyo hormuudyada qaybaha caafimaadka جامعة عمود وحا الأركسي خبرت ربنا ميليه وانتي
هرموديه كل يدها عافمات كأي قيب تلكها يا جامعة عمود دكتور سعيد أحمد والهادي دكتور عبد الرشيد عمر شيخ إبراهيم أو يجون مضاشن كهلي يا وحي يقوم هذعليا أرضيا حفلة السوق من قادسي كوا السوق كبر الجين وحيابها يكبرتين جامعة عمود أي وشقيان أمد الصومال ذا أول مرة بابلها بالدي إن بارك فيك سيد أمرك وحيد بري أما أنك فكري كويدا دي وحنا فكري عاونا حضرت معي وأي فورغان هم ركان بلا خلاص ما نسلا وصل أي حسب وعلي عاوي بتعاون صلاة واحد الملك يعطي المتشر أو فورنا يناي ملك أصلا هذا يوم وعلى النمرة إتحاد رودي الدروج لا هي لوبني عنك وفي عام 2000 وهذا هذا كتاب مقدس ذكى دماغنا مقدس إن قصي تري تعاون أصلي ولا جالس ميسان إلى هنا إتحاد مقدس sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen qaar ka yimid bariga Soomaaliland ayaa waxay ugu mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Camuud gaar ahaan kulliyadda caafimaadka qaybta ilkaha sida hagar la'aanta oo ugu hagar baxeen ardayda sanadan ka qalin jabinaysa qaybtaasi si kastaba ha ahaatee ardaydan waxay noqonaysaa kuwii ugu horeeyay oo ka qalin jabiya kulliyadda caafimaadka gaar ahaan qaybta ilkaha ee jaamacadda Camuud kuwaasoo noqonaya kuwa wax weyn ka bedeli doona baahi fara badan oo dhanka xanuunada ilkaha oo sanadihii la soo dhaafay ay haysatay bulshada ku dhaqan mandiqadan geeska Afrika ee afka Soomaaliga looga hadlo Cabdi Fatax Axmed Somali Channel magaalada Boorama مسؤولين سره او كسعودية هي ادى مسلم جارتيا ايا مانتا وحا اي كفورين مشاريع وحلوغو قبان ايوه دادك دان يرتاه اي ديگن مغالة دا برعو وحا ايغايا محمد عود محمد او برعا چوغا غار كميدا مدحدا هيداها ايوادا اي مسلم جارتيا او اسكاشن ايا ايا مانتا كورمين رب اللارن كسو سمي غار كميدا مشاريع دا اي كير جريين مغالة دا برعو waxaan ugu horeeyay ba masuuliyiintani ka socday labada dhinac ay shaadooyin gudoonsiin 27tan haweeno oo bartay xirfadaha cunta karinta dawaarinta dharka iyo qurxinta dumarka taqwaas oo ka qalin jabiyay xarunta hay'adda iwaade ee magaalada Burco waxaana hay'adda Muslim Charity ay maanta si rasmi ah ugu deeqday 15 kamid ah haweenkaasi mishiinada dharka tola sidoo kale waxay masuuliyiintani ka socday labada hay'adood ay kormeer ku tageen ceelbiyoodka ku yaala xaafada Manhal kuwaas oo ay xilliga ay booqashadani ku tageen ay si rasmi uga dhaansanayeen boqolaal dadweyne ah oo iyagu ku dhaqan xaafadaasi kuwaas oo si bilaash uga faa'iideysta ceelbiyadkan iyo hay'adahan oo iska shariyay hirgeliyeen sanadkii hore sidoo kalena waxay mas'uuliyiintani maanta si rasmi ah xariga uga jareen suuq cusub oo lagu magacaabo Barwaaqo ay hay'adda iwaada u hirgelisay dadka danyarta ah sidii ugu ganacsan lahaayeen waxaana dhinaca kale hay'adda Muslim Charity ay maanta u qaybisay deeq raashin in ka badan 400 qoys oo isugu jira kuwa danyar iyo agooma kuwaas oo baahi xoogan ay ka muuqatay iyadoo dhinaca kalena islaamaanta ay hay'adda Muslim Charity gaarsiisay cisbitaalka magaalada Shiikha qalab caafimaad oo wax ka tara baahida ka taagan cisbitaalkaasi dhinaca kalena qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshadani ka faa'iideysanaysay barnaamijyadani waxtar kale ay fulinayaan labadan hay'adood ayaa maadcelin ballaaran soo jeediyay iyagoo ku tilmaamay tallaabadanina inay tahay mid ku dayasho mudan ugu dambeyntiina waxa ay hay'adaha iwaada iyo Muslim Charity oo iskaashanaya ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka hirgelinayeen deegaanka badan oo Soomaaliland ah ceelbiyoodyo iyo sidoo kale mashaariic kale oo isugu jirta cunto qaybin iyo barnaamijyo kale oo muhiim ah kuwaas oo dhammaantood ba kuwa ay bulshadu si weyn ugu diirsatay dhinaca kalena xaflad ballaaran lagu sii sagootinayay ardayda fasalka afraad ee sanadkan u fariisanaysay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga Smart ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay xaflad ballaaran lagu qabtay hotel Dore ee magaalada Burco ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi waalidiin qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo marti sharaf kale oo badan waxaana ugu horeeyay ba xafladani ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Dore oo isagu ah maamulka dugsigaasi hoose dhexe sare ee Smart maalintii aan aasaasnay iskuulka Smart waxa fikirku nagu dhashay 2012 2012 waanu furnay
مدد انتا لغو حنوغو قادة تاينا نسمينا باريطان يا إن باه الله قبي يا إن الله قبي وحنو كدير رني أنو جون أجمع حنا كجسوب بحي كرايا إن أنا فرنيز كل كود قال فربنا كده حنا الحمد لله ولا جنة شحي ما أنت وحنو لصق لنا إن سكول هذا بريفت كي ما أنت برعاي ما ينشن إلا بتن سكول وكنا هاكي جوري وحي كده بينا ما أنت ما ريان أفر إلا بتن سكول إنت بديل فرا أول كدير هذا runtii markaan waxa iskuulka aasaasiga waxay naga ahay inaan dhaqaale ka helo ma yahayn laakiin ujeedadeedu waxay ahayd waxa aan caawa halkan u fadhino oo ah inaan soo saarno ubax mitali karaya gobolka iyo dalkaba gudoomiye ku xigeenka degmada burcad maxamed jaamac xasan xuday iyo waliba xiliban saciid axmed raage oo ka mid ah xilibanada golaha deegaanka degmada burco ayaa iyaguna ku tilmaamay dugsiga smart meeting siday talaabo horumar leh uguna baaqay sidii ay ardaydu u noqon lahaayeen kuwa isku tiirsan oo ka dheeraada qabyaalada geestoodana waxaa intay xafladani socotay iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta dugsiga smart ee magaalada burco waalidiin iyo waliba qaar ka mid ah ardayda si sagootinaysa dugsigani kuwaas oo halkaas ka soo jeediyay khudbado kala duwan waxaanay ardaydu halkaas ka soo jeediyeen khudbado ku baxay afafka carabiga iyo ingiriiska oo ka turjumaya aqoonta ay ka barteen dugsigani ugu dambeyntiina waxa halkaas ay ardaydu shahaadooyin ku gudoonsiiyeen qaar ka tirsan maamulka iyo macallimiinta dugsigani kuwaas oo ay ku maamuusayeen muddadii dheerayd ay wax soo bareen ugu dambeyntiina ardaydani fasalka afraad ee dugsiga smart ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay iyagu sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsigani kaasi oo la aasaasay sanadii 2000 waa maxamed cawad maxamed telefishinka caalamiga ee somali channel duro iskuulka ah stockholm international academy oo ku yaala dalka sweden gaar ahaan magaalada stockholm ayaa sanad dugsiyeedkiisii soo gabagabeeyay waxaa faahfaahinaya bashiir ugaas oo warka nooga soo diray magaalada stockholm وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا بميزانيات الوداع وجب الشكر علينا لله داع iskuulka Stockholm International Academy ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm ayaa qabtay xafladiisa xiritaanka sanad dugsiyeedka iyadoona xafladda ay ka soo qayb galeen waalidiinta ay dhigtaan carruurtooda iyo sidoo kale toomarti sharaf kale waxaana xiritaanka xafladdu ay sidoo kale ku saleysneen sidii ay waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulku ay ugu kala dab qaadan lahaayeen isla markaana goobta lagu soo bandhigi lahaa qaabka waxbarasho iyo abaalmarinada loogu talagalay ardada wax ka barata iskuulkani iskuulkan oo ahmed ay maamulaan dad Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay iskuulada ugu weyn ee ku yaala magaalada Stockholm isla markaana waxyaabo badan ka bedelay dhanka waxbarashada ardada wax ka dhigata ugu horeyn xafladda xiritaanka iskuulkani ayaa waxa ka hadlay rectorka ama maamulaha iskuulkani Cali Geedi oo sharaxay muhiimadda xafladda xiritaanka iyadoo sidoo kale iyana ay ka hadleen howlwadeenada iskuulka waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan iyo waliba qaybaha kale ee ardada iyana wax ka barta aan marka kadib aan xafladan sida bashiir oo sheegtay waxa loogu talagalay aan gabagabeynta iskuulka iskuulku wuxuu soo jiray laba termiin termiinka hore wuxuu dhamaaday aan bishii December oo xilligii oo barafka termiinka kale hadda uu dhamaaday waa sanad dugsiyeed marka waxay heleen shahaadooyinkoodii ardaydi qalin jabisay oo dugsi sare bilaabaysa ardaydi kale shahaadooyinkooda kale heleen aan marka gabagaba ahaan waalidkii iyo ardaydii si annaga wada jira iskoolka aan u dhameyno aan warbixintan soo siino aan ardaydii hadda soo dadaasheen awalmarin aan siino ayaan xafladan u qabanay sidaa darteed waxaynu sameynay yaani shaqo badan baan gelinay oo ay ka mid tahay in iskuulka dhexdiisa lagu caawinayay si gooniya 10 saacadood maalinkii ayaa maamulaha iskuulku sameeyay waxaan kaloo bannaanka ku caawinaynay afar maalmood oo kala duwan baa waxa lexiel ba ama exercise-kii laga caawinayay baa xaafadihii ay ilmuhu deganaayeen ugu qaban rumahaantii iskoolkan wax badan oo isbeddel ah ayaan runtii aan ka dareemay oo runtii ay khibradeedu isiinayso inay macnaha ay wax badan u dhaxeeyaan iskoolada caadiga oo dawliga iyo iskoolkan macnaha ay gacanta ku hayaan dad
garanaya ya dhaqanka caruurta ee baahidoodana la socda ee macnaha ay si walba uga macnaha uga dhaadhicin kara caruurta waxbarashadana maanagtay ugu macnaha ugu sheegi kara afkooda iyo dhaqankooda labadaba marka aad iyo aad ayay macnaha ayay u tahay arintaas wax runtii ku macnaha aad loogu farxo ayaan u arkaa inay ilmaygu iskoolkan bilaabeen magacayga waa Faadumo Cali Axmed saddex caruur ayaa ii dhigatay iskoolkan aad iyo aad boqolkii boqol ayaan ugu faraxsanahay waxbarashada isbeddelka dheeraadka oo aan dareemnay iyo xorriyadda iyo macnaha waxa aa ku haysanay ilmaheena nabadgelyo badan warbixin badan kontaktiga macalimiinta iyo shaqaalaha iyo kulli boqolkiiba boqol aad iyo aad baa ugu faraxsanahay walaal waa maanta ayuu nagu eg yahay walow aysan shaqooyinkii iskuulka u qaban jiray oo bulshada u qaban jiray aysan maanta ku ekaan doonin laakiin maanta ayuu noo xirmay oo iskuulkiisii tarmiinkiisii uun maanta noo xirmay waxaa laakiin sii socon doonaa caawimaad kastara oo ilmaha kulliita waxbarashada uu iskuulku sii siin doono insha allahu tacaala Give thanks to Allah for the moon and the stars, praising Lutti for what is and what was. The call of your Iman, don't give it to Shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhib. المحسنين هو خالقنا هو رازقنا وهو على كل شيء قدير iskuul kan ee Stockholm International Academy ayaa waxa uu yahay iskuulada ay dadka Soomaaliyeed maamulaan iyadoona sidoo kale to iskuulku yahay mid fuliya adeegyada kala duwan oo ku saleysan haday ahaan lehed dhanka cuntada xalaasha iyo waliba qaybaha waxbarashada iyo tarbiyada caruurta Bashiruga Somali Channel Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliland ayaa maanta dhagax dhigtay masaajid cusub oo laga dhisay deegaanka Qoyta waxa eegaya Maxamed Awad Maxamed oo markale nooga soo diray warkan magaalada Burco Isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay masjid cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer kaas oo ay ku soo deeqeen qaar ka tirsan ablaha qurbo joogta u dhashay deegaankaasi ee dalalka Norway iyo Ingiriiska waxana xafladan dhagax dhigga ugu horeeyay baalkaasi ka hadlay Isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer Kaysa Xaaji Diirye kaas oo sheegay in masjidkan uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya deegaankaasi isla markaana waxa uu Xuseen ka mid noqon doono masaajidada ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay sida gaarka u daryeeli doonto iyagoo akhradoodii eegaya aqrabadoodii iyo xogtoodii eegaya masaajid weyn oo afar barool ka kooban oo masaajid jaamac ah oo lagu tijiro weeyaan insha Allahu ta'ala waxaanu kala rajaynaynaa sida ay u bilaabeen hawsha bilaabato sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoyta Cabdirasaaq Faarax Xuseen ayaa isaguna dhinaciisa masjidkan soo dhaweeyay isla markaana ugu baaqay qurbo joogta kale ee u dhalatay deegaankaana sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka degmadani madaxaana ma deegaan hanba soo dhaweeyna cid kasto oo jecel inay wax ka dhisto ama degto degmada Qoyta wallaana walaalayaal ku soo hirta waa degmadiini waa dhulkiini wax qabad inta leegna wali boorad ku sugina waxaan leeyahay wali ba habli wanaaynaa qurbo joogti raga wali demaayne wali soo yeeginaa bal waajibaadka degmadoodu ku leedahay waxa laga yaabaa in boqolkiiba 80 qurbo joogta degmadan u dhalatay ay ku dhalatay degmada Qoyta sidoo kale waxa iyaguna intay xafladan socotay halkaasii ka hadlay Saacad Cali Kaahin iyo waliba qaar ka tirsan waxgaradka deegaankaasi kuwaas oo dhamaantoodba soo dhaweeyay dhismaha masjidkani isla markaana u duceeyay hablaha dhisaya maanta waxaan ku suganahay degmada Qoyta oo aan dhagax dhigayno masaajid ay maal geliyeen hablaha qurbo jooga ah geesta kalena waxa uu islamaanta gudoomiyaha degmada Qoyta Cabdirasaaq Faarax Xuseen uu kormeer ku soo sameeyay saldhigga dhexe ee degmadaasi iyo waliba ceelasha biyaha laga dhaansado waa Maxamed Cawd Maxamed telefishinka caalamiga ee Somali Channel Buro si hay'aha qusuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia ayaa waxa uu ka qayb galay aaskii shan caruur ah iyo habaryartooda kadib markii uu ku gubtay guriga ay deganaayeen
sida warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga magaalada Jidda Cabdulxasiis Kulmiye oo warkan nooga soo diray sida aaskaasi uu dhacay. Saxayaha xilka qunsulka Soomaaliyeed ee magaalada Jidda mudane Daahir Axmed Wahiliye ayaa maanta waxa uu booqday aabba Gaabo Ibrahim Xasan oo shan caruur oo asiga dhalay iyo xaaskiisa gabar la dhalatay ay ku nafwaayeen gurigoodii kadib markii uu dab qabsaday isla markaana hooyada caruurta dhashay ay aad u il daran tahay oo jab uu soo gaaray isbitaal ay ku jirto. Saxayaha xilka qunsulka guud ee magaalada Jidda mudane Daahir أحمد وهلية أي وحا أو كقيب غالي آسكا لو سمينة يي شانتا عرورتا أه إيه هبريرتود أو كو غيريو ذي دب قبصة ذي غوريغو ذا قنسولكا أي وحا أو كعودسة ذي جاليات دا سوماليات ميل والبا أي دوني ذاكا جوكتو إن أي غرب استاقان ولالهود إسلامار كانا أي كو تاغيران وحي أودو ذا أه دادكا سوماليات مقع سوماليات شاكتا حان كعودسة إن دادكا سأناغو نف إنيو أود أن نمرين أطلعنا أنا ما أتمنى دقيتان كذا يجلس ذو كمان سوق يقلين عن كذا ده النقف والبوحي وهيلي كرتو اللجو ساعد رابطنا هذا جورجيس قف والبوحي وهيلي كرتو قفت تمر ريال وهيلي كرتو قفت كون ريال وهيلي كرتو مدان داهر أحمد وهلية شخصي أهانتي سوحة وصور دمي إجراءات كاللغو آسيو عرور تانير ير إيا هبر يرتود وكو غيريو ده دبقب سادي قرغو ده كدب مركو واحدة دم دميسك أتغي شخصي أهان سونا دمي إجراءات كاللغو آسي لها قنسولية ده أو أبالان قادي آبيه أي كغيريو دهن شانتا عرور تا أه إن أي كبحين دونتا كيرادا لح بلود ونا قدي دونتا وح ألالا إي وحي أغب أها أو قرغا دحيلي أسيغا أوكو تاكولي iyo $500 ka mareekanka ah lacag u dhiganta oo riyal saudi ah ninka walaalkeena ah dhawr habeen koor arurti soo dhajiifay maanta kaligiis soo saaray gabadhii oo jaban oo wali isbitaal taala shan arur oo sideed jir u weeyahay cunug bil jirana uu yar yahay hal mar god gay wax weyn hazina weyn murugo weyn ilaahay bedel xaq qabasi oo iyada laftirkeeda ay noqoto in iyada la celceliyo hal cunuga doon naga dhinto ma naga xanuusado aragtay wax naga go'ay bal shan cunug hal mar god gay wa subhana man kul jabbar marka iyo habar yarto oo waliba iyada caruusad ah masuuliyadda aan aniga aan hadda hoggaaminayo waxaan ballan qaadaynaa lix bilood gurigiisa horta inaan jaarka ka dhigno wixii oo mataac ahay anagu naf ma keeni karno laakiin wixii mataac ahayna inaan gabno $500 waa lacagtan ay u dhigantaa ibtidaaha u noqoto marka qof walba wixii awoodo dadkoodayaasha ee akhyaarta ah idinkaa nooga mas-uula wixii kaleetood oo loo baahdana waa noogu iman karaa xafiis kaliya ma xataa guryana waa noogu imaanta waa inaga ilaahay dartii maan wax muraad oon kaleena ciwad aan ka rabno ma jiro lix bilood gurigana oo xasiiradu ay hayso na anaga ka dhiibayna guri karadiisa isagu waa nin xasiiraysan hadduu soo maskaxdiisa wax gaarin aba nasiib ama gabadha xataa gabadha isbitaalka tii laftirkeeda in laga qariyay tagu ila qaar carruurta nool inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun maanta tacsiyadan murugta leh waxaan ugu tacsiyeynaynaa ninkaa in walaalka ah oo shanta carruur ka geeriyootay kan ugu yar yahay oo maalma oo da'diisa ay tahay oo bil aansan gaarin macnaha waxaan leenahay ilaahay naxriisanaad allaha siiyo isagana sabarka allaha geliyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun iyo habar yartoodaba dhammaantoodi waxaan ilaahay aga baryaynaa yacni naxariista jannaad ilaahay na siiyo waxaa sidoo kaleento tacsi tiiraa in la dirayo bahda telefishinka caalamiga soomaali jannaal oo dhammaan isku duuban waxayna u wada tacsiyeynayaan ehelkii maaragtay uu dhibka gaaray oo dadkoodii ay geeriyoodeen waxaan dhammaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun cabdulcasiis maxamuud kulmiye telefishinka caalamiga soomaali jannaal jada akhyaartana daawanaysa ay warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Soomaali Channel oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi inta ayaan ku soo gabagabeynayaa dhammaanta iyo warkan warkiisa inta aynu mar kale ku kulmi doono waxaanu idinkaga tagaynaa oo aanu idin leenahay tusar iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.